الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسؤولين تا إيه هؤلاء كا يدمر مرتشرب تكسر قيب كشيء مناسبة عشرة آه إن كسر دوي إنه ولا شيء ياسين محمد موجل ليبان لما أنتي بحث السلام يا سلام السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رتي أدي أدي فرحنا وتهاي إن مر لبعض كلنا حفلتنا وكلاء كنا سود وين ولا شيء وادي حفلة عوا قيمة بدن أو أبوني بدن بس كوتي ميت غير موج غير كولع غير على فرر ده هو بدن يدك أركا وتلي جبي شري أو كلا تنا وكلا لكن إن شاء الله وحن رتي مركو رود علينا إنه إلى هون حريسته محل ما يقول يبان يا أنتي ما أنت هلا سعتي إيشا إيش قريوتي محو هاي شتقولي دي لورد لورد دقي إلى هين نحرس سبحانه وتعالى شد هالك ولا هالك محمد داود كشي كيني ده بعد حنو كل بهيد قري داسي وهرنتي مركي ده أوارة نبر كرد هذا كهد عي مشاهد محل ما يقول إن أي مركا ده حبور لاق عادي oo loogu talagalay isbitaalka yaalay in lagu daweeyo ee nasiib xumo intii aan la gaarin ba jidgeynta loo galay ee gacan xaq darani halka ku dishay ee ku goleen iyaga iyo runtii mujaahidiin kale oo Daawud Axmed oo kamid ahaa Ilaahay naxariista caawina inakiis nasi wanaagna la joogo marka dhamaantood baa uu Ilaahay wax ka baraynaa inuu naxariisto dawixii halka ka dambeeyay dawayn ogeyn cawaaqibki ka dhashay dagaalay dambe ka dambeeyay ee taas oo qof hadana ay ku leedeen dadkii dagaalada ma ku geeriyooday qaar kood waxaan maandhood ku soo maray ku aasan yihiin magaalada Rabas oo marka dad badan oo dagaalada muxuu ahaay ee ka bilaabmay markii maxamed uu gala dilay dad badan oo marka ku geeriyooday iyaguna halkay ku aasan yihiin marka gacan xaq dare baa ka dishay Ilaahay hoona xaristo taasna maanta xuwa dhamaantoodba su'aashu waxay tahay maxamed uu gala yibaan in badan aragnay isoo gooba ku jira isagoo halka ku jira isagoo macalin ah isagoo cayn bulshada wacyi gelinaya intaas oo halganka iyo aragtida uu lahaa maanta mirahayda wana hayna waa taa lagu naadoonayo waa taa magaciisu si jiro waa taa meesha tagtada Soomaali meel imxu ha istaagtaba kalmadihiisi hadalkiisi loogu tagayo ee waanadaha marka runtii dadhal wanaagsan ay uga tagay dhamaarheen mooga iyo Yasminba Soomaali meel ay joogto duuleba meel ay runtii kasto insha Allah ee wad ugu tagaysa midhihii siyaasmiday aniguna tan caawa waa xusuus waa xusuun intani wax ka badan ba waad mudan tahay in lagu sameeyo Ilaahay inkii waxbarashada markuu guwaabinay Maxamed Moogo waxa kamid ahaa ogaada dugsiyada uu aada dee marka macalin buu ahaa anigu waxaan arkay rag badan oo marka ay runtii ay soo wada kifaaxeen Saigon nin la oran jiray gudoomiyaha komishanka doorashada kamid ahaa ayaa aad u saaxiib ahaa marka heesiisu wuxuu xubadanaa markan safarada galno ayuu haysan jiray dad markaas aan dhageysan jirnay heesta waxaan aad u jecelayn moogtahay heesta yiraahdo muxuu ahaayeen Allahumma salli ala Muhammad intii haweenkay marwadii la sheegay marka waxa noogu sheegay habeenkii arooskiisii oo oodayna ka dhacay inuu u qaaday marwadiisii Ilaahay naxariisto Yasiin hooyadeed idan aad iyo aad mo salaamina weel joogtaba marka ka gooyoon meeyne casho wanaagsan Yasmin aadna Ilaahay ku nabad galiyo soo noqo wanaagsan waxa ku rajaynaynaa marka dambe soo noqotid xafladda xafad ka balaaran insha Allah inaan ku sameeyo doona hadii Ilaahay nafta nagu sibo salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh xaribaanka gudoomiyaha komishanaarka maxamed daawud hablahay sharafta badan yasmin damaantii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaa kadib runtii aad baan ku faraxsanayaa munaasabadii labaad ee lagu soo dhoweeyay yasmin aan caawa ka dhalaado waa runtii aan kelimo badan aad baan ugu mahadnaqayaa runtii habeenkii habeenkii waa soo qabanqaabiyey xafladii yaxya bin cabdinaasir
يعني نفتي وابهيد هوري وطا كان سيدي وحرن قلها ووحرنتي ايوبا هانتا هيلو قلت عليو ومرر قلنا حصو وحفرصدا نقفا يدي سينا يعينا ندر عليو مجاهد محمد موغي ديبان ايو مجاهدين تي كلابا يلي لحيونا حريستو وحا كلا حصد مدن هل كان يساقنا وحينا لتشوغا محمد داود احمد oo daawud ahmed oo ahaa ragii meel kula dhintay maxamed moogey isla maalin maaragtay ay wada geeriyoodeen dhamaantood ilaahay ha u naxariisto runtii waqtigooda waxay u hurayeen hadda hadda taariikhda dib u eegto maxamed moogey ilaahay ha u naxariisto afartan jir buu ahaa maanta afartan jir da'da ah saameyntii ay ka tageen iyo da'dii ay ahaayeen marka hadda dib u eegto runtii waxaad arkaysaa waqtigooda ugu wanaagsanaa in ay maaragtay ay dadaal ka sameeyeen naftooda hureen maanta saameynta aynu arkayn in ay ka tageen ilaahay dhammaantood ha u naxariisto way naga caawo ku naaloonayna ay nabadgelyada ku joogna yaasmiin waxaa leenay soo dhowow waddankaagii ku soo dhowow xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqayaa wuxuun baa runtii aynu xasuusnaanaynaa mar kasta maadaama caawa dadka aynu ka sheekaynaynaa ay qabri ku jiraan inaynu u ducayno ilaahayna u weydiinay inuu u dambi dhaafo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu number one xildhibaankaan u mahadnaqayaa intiinii maamulaysay dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa aadna waan idin wada salaamayaa waxaa kaloon si weyn isagana u salaamayaa xafladii hore inu isagunimiyo soo dhaweyntii hore ay samayseen wasiir toorno iyo kayse koosaaro labaduba ay kaalin weyn lahaayeen iyagana aada baan u salaamayaa waxaan aada halkan uga salaamayaa hooyaday macaan intiina kale aada baan idin wada salaamayaa waad mahadsanti waxaan malaynayaa dee taariikhda waa la sheegaa anugu waxaan sheegaa ma yaallo aada baan idin salaamayaa dhammaantiin shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobil samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha somtel ee ku sugan gobollada dalka